waxaan rabaa inaan ka hadlo mabaadi ama principle is good oo maaliyadeed oo la dhinac maray. Annaga waxaan nahay hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta. Marar badanna waxaan aragnaa in sharciga aan la ilaalinin dhaliyasheedana dabcan waxaa iska leh guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka intaba waa la wada wadaagaa. Guddigan hadda jirana suu ku yimid iyo qaabkii loo soo dhisay iyo waxa dhanna waa ognahay inaysan ahayn qaab loo maray xeer hoosaadka iyo shuruucda noo degsan. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaan nahay hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta. Cidda laga rabo sharciga inay ilaaliso waa annaga. Annaga haddaanan sharciga ilaalinin wax meeshan ka soconaya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray waqadan ama dokumentigan xisaab xirka 2017-kii lacaga la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin. Mudane guddoomiye, in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaaniya, u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado. Waxaa moodaa guddoomiye Siraaji hadda markuu hadlay inuu yiri waxaana loo sheegay in lacagaha qaarkood loo isticmaalay in masiibooyinkii dhacay ee ay ka mid ahayd October 14 in loo isticmaalo. Waxaan qabaa iyada nafteeda haddii loo isticmaalo caddaymana waa la rabaa baarlamaankan in la keenay ahayd emergency baarlamaanka loogu yeeri karaa. Waxaa la dhihi karaa arrintaasaa jirta lacagtan in la isticmaalo waay. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waxyaabahaas ku qoran dokumentigan waxay ka hor imaanayaan xeerka maaliyadda, waxay ka hor imaanayaan mabaadida guud ee maaliyadda ee dastuuriga oo uu ka mid yahay qodobka 122. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa weliba waxaa intaas ka dareen in hanti dowrkii soo baaray oo warqad lifaaqa soo raaciyey oo uu yiri waxa aan soo arkay waa wax sax ah. Mudane guddoomiye, horta waxaan rabaa in hanti dhowrka loo yeero sababta uu warqaddaas u soo raaciyey isagoo og in sharcigii la dhinac maray, in jawaabna laga siiyaan rabnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa maalin dhaweyd sidii la sheegayay golaha sacabkaan noqonaynaa. Sharciga haddaan la ilaalinin, aan la ilaalinin, waxaan nahay golo sacab u sacabto maayo wax walba meesha la keeno gacanta uu taagayo. Mudane guddoomiye, anigu intaasaan rabaa inay sheego sharciga aan ilaalinno haddii aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee waddanka ka dhisnayd ee sharci dejinta. Hana loo yeero hanti dhowrka, hana la weydiiyo sababta uu warqaddaas u soo raaciyey, ha la weydiiyo wasaaradda, wasiirada hadda jooga, staafka hadda jooga, guddiga dokumentiga noo keenay, sababta ay noogu keeneen dokumenti sharciga dhinac marsan. Ayadana waxaan rabnaa inaan jawaab ka helno. Waa mahadsantahay.